وفتي بلانان وهو قامينا يوم مشرح مدحوين كحيقين حسبك معارض كي وداني ويكمد يهين والسيركي هوري الرماء قدها سومالي لان محمد نور عرالي دور لطليا الرماء دبدا حسبك سي هو قان كدل يرد حسبك وداني يحبنا كم إذا مسؤولين تهير قران حسبك معارض كي وداني أيامان تسي بلانان لوغو سودو ويهي مقالة دا عير قابي حرون تقوبل كسناك وحنا وفتي داني الدولات كالبادة دا مقالة دا سي كسودو ويهي مسؤولين تهير قبل يهير دقمو حسبك معارض كي وداني قربضة دلن يرد إياها وينك يتاقر يال tira badan kuwaas oo ku gaashana astaanta xisbiga mucaaradka ee wadani waxana waftigani markii ay soo gaareen goobta soo dhaweynta loo soo galbiyay dhinaca magaalada Ceergaabo iyadoo sharciyada magaaladaasina lagu soo wareejiyay waxana aakhirkii waftigaasi la keenay hooyga ay ka deegi doonaan magaalada Ceergaabo way buux dhaafiyeen taageerayaasha xisbigaasi gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka Sanaag maxamed jaama xasan daday oo halkaasii ka hadlay ayaa soo dhaweeyay ugu horeynba waftigaasi rasuulullaah halkan maanta waxaanu ku soo dhaweynaynaa wafti عسبك وطني وهو قامين أيه مشرح مدحويني حقينك أحد الله رير عرقابه ما أنت وحا موجسين وحيدان هراو موجين وحنو يدكو هم بليينينا سيدا ما توسو دويسين وفتقن وحينو سو صعدا مشرحي مدحوينها ما أنت أيه موغتي عدة هو قامين أيسا عدة إسكاله حسبك مقال دقمد عرقابه أنا قبل كسناك والله كربحي sidoo kalena waxa halkaasii ka hadlay mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga wadani kuwaas oo ka mahadceliyay soo dhaweynta ay kala kulmeen bulshada magaalada Ceergaabo ay reer Ceergaabo u soo dhaweeyeen wafdiga uu hoggaaminayo musharax madaxweyne ku xigeenka ambassador maxamed cali waa aragtaan waantu waa maalin cad waxa weeye waxay u quusgoysay nin wado kale u quusgoysay waa maalin cad ee Ceergaabo caddaysay inay wadani tahay waxaanu halka ka mahadcelinaynaa shacabkii ballaarnaa ee ilaa garadag ilaa halka aanu joogno isku xidhnaa ee joogay nasiib darro laakiin ay ka muuqatay diifta iyo dhibaatada iyo mashaakil ka muuqday waxa weeye walaalayaal weynaha reer Soomaaliland gaar ahaan shucuubta reer Sanaag oo meel gaara aniga kaga taala waa gobolkaygii labaad deegaankaygii labaad dadkaygii labaad anta waxaan raacinayaa waxaan soo maray ceel afoyn oo colaadi ka muuqato nabad baan ugu baaqayaa oo kulmiyihii madaxweynaha aanu jeclayn axmed maxamuud siilaayo waanu sagooteynaa kulmiyana waanu sadqaynay mid waan nayuu kulmiye iyo kii tartamayay maanta waa la sadqeeyey labadaa gobol baa sadqeeyey inaad asxaabtiina ehelkiina reeriina kulli aad ku fartaan inay maxaa ahayd kaararka qaataan kaararkaas waxay idinku anfacaysaa inaad maxaa ahayd madaxweyne isbeddelkeena aya doorataan marka anigu waxaan ilaahay Ceergaabo iyo Sanaag waxa weeyaan umma Soomaali waxaan u soconaa reer Sanaagow iyo reer Soolow inaad kaarka qaadataan oo xisbiga ku beddeshaan kulmiye reer Sanaagow sidaas aanu doonaynaa maanta dadku weeye isbeddel doonkuna waxa weeye wadani baa haya wadani baa dalka meel gaarsiinaya wadani waa nabadeed in ay dhalinyaradu u soo baxaan kaadhkooga si ay u jaangooyaan mustaqbalkooga masiiriga ah oo ay u codayn karaan oo ay u hadhow tuulo u samayn karaan isbeddelka ay doonayaan gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax madaxweyne ku xigeen ee xisbiga mucaaradka ee wadani ambassador maxamed cali oo bulshada gobolka Sanaag ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta ma sheegi kelmada kuma sifayn karno sida fiican ee doon soo dhaweyseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa waxaad muujiseen waxaanan hore u arag waxaad muujiseen waxaanan filaynin aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa waxaan u nimidnay oo la umaanaan imanin bee Ceergaabo waxaan ugu nimidnay inaanu fariin gaarsiino ah inay kaarka qaataan kaarka qaata kaarka xafida deetana ku codeeya waxaad ugu codaynaysaan waad muujiseen idin weydiin mayno oo idin odhan mayno ciddaa ugu codeeya horaad u doorateen maantana waad muujiseen waa idin aragnaa tabashooyinka ay tabanayaan Ceergaabo gobolka Sanaag waa gobolka Soomaaliland ugu weyn waa gobolka khayraadkiisu fadhiyaan waa gobolka aan rajaynanno in Soomaaliland laga masruufo laakiin dib u dhaca ku yimiday wuxuu ka yimiday isku tashi la'aan wuxuu ka yimiday xukuumadda oo dayacday wuxuu ka yimiday dadkiisa oon la dhiirigelinin wuxuu ka yimiday dadkii oon isku kalsoonayn waxaan soo celinaynaa kalsoonida dadka waxaan soo celinaynaa
إن قبلكم نقدر قبلك الصومالي لأن لقمة صنوفه عبد الرحمن أحمد إلسر ستار تي في مقالة عير قابو.